بسم الله الرحمن الرحيم أصحابي كسو دواد كنال كنان فايدة كوكين ميل كستو داد دونك كتشوكتين ولا لها عصب وحالي سو دواد ولا لي هرو نولي تشوكن وحالي وما سنتين سيد قروح دبضان نولي تشوكتين أصحابي هاد كسو دواد ما عانت مار تابين بريس إيو دورا أما الدقاق تشيكين سيدة أو تقان نمبا ما شاء الله عن ليشي كين كارين هذا داوة شوعا سيدي عنو السميه بسم الله saay ma jamaa koo istaad digaagan oo ama dooro ama chicken sabtaqana baa mid lugu lugu ah waaye oo isku yaala ana sidoo kale halkan waxa ku heystaa hal qaad miraq digaag ah ee dhowr xawaaji isku dardarsan ayaan heystaa kabsar caleen tuna soo xogay basal iyo subag ayaan heystaa marka intaan arbaa in aan isku kariyo ogey ku shubtay ana atrid oo ii kululaan rabaa marka basashan ku shubaya نحرو عرف كل نقطة كل صفحة هذه لكري عرف هيك نقطة هسا انت عرف هيك دكتة لكن هذا أيدي أصلا كل مرة كل شطة انت ده مكو عرف هسا كل أنا بخش كل شطة واي كتاعي وكهوا سيو جديدة عرف صار نقطة بس قالوا رجعوا حاطوا الدار اللي هاد سألت فيدي ما مرة هنسو بنايا أنا أحب أن أكون إن شاء الله هذا هو الشباب مرق دجاجة وحرواسي ومرق سبيدي سوول هذا كسر عليهم ترى وانكو صوت درسوي لبضا انا حوغاير اسكو سكرنا انتان اسكو دبولة سعبار اسكو سيهورو حتى حسو بنايا واكي قدينايا سوء بنا عقلان اساقنا حوغا اسي هلا الدبكة سوء وحان سمانايا هدنا واسي دبولة يا سوء ما رفتايا هدنا اي او نقطو ee u sii bislaato wax biya ma lagu daraayo dib bii dhama ee maxay tu u qallalay hadda waxa soo haray waa subag kaliya marka waxaan rabaa inaan ku shiilo ee dibadiina ma idinku sin laak wax yar oo biyaha ku dhibciye oo badnayn si oo maarta hilku ugu sii jilco insha Allah hadda hawayn soo dhawdhawiyo wax yar iyo wadaa dhamaan oo kala fafuqoya saa u fiidin ba sidoo noqon waa aw bislaaday wax yar aan si umtena wax ku si debola ayaa hawaajiga ku daraya soo hadda bislaabkiisu waa dhow yahay iyo toonta إن شاء الله وحير إن وضع بمن وحير لك بعدي وكد تشنايا إن شاء الله ما هذا وكد تشنايا إن صو هذيك بعد أمبهنا ما عرفت كرس كلا أمبهنا بس واي وايد ما تي ما كوا عن كد تشنايا ما شاء الله عرف ما شاء الله لك مش شاكين كرولا سو عرف قدم فهم waxaan halkan ku haystaa ee bardhadan oo saar u soo jarjaray ayaan haystaa ee sidoo kale hortiin bisliida soo kulaystay xogaa yaraan shiilanaya bardhadan waa soo shiilaya ayadana bardhadan waa taasaa u soo bislaynaa ayadana u soo dhameynaa kan inaan karsado marka halkan hadda karsado waxa waa subagii xataa aan ka soo shubay ma aragtay
oo digaagga ku kariyay ayaan soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo, hadda bariiska dhanaan ku shubtay. Bariiska waxaa waaye aniga waa soo dhaqday, markaan soo dhaqayna waan soo miiray cabaar u kaadiyay si uusan maaragtay biyo badan uusan iga baahanin. Bariiska markasta la iska dhaqo waaye. Halkan waxaan ku haystaa maraq digaag xawaaji caadi ah oo dhowr xabo isku dardarsan ah, tuun iyo kabsar caleen iyo filfil. Cabaar yar aan maaragtay si uu u qalaysmo, cabaar u kaadinaa dabka intaan biyaha ku darin. Biyahan soo karkarsado ku darsan rabaa. Bariiska marka uu qalaysmo hadhowdii oo saliiddu ay ku qalaysmo, maasha allah hadhowdii kuu noqonaa furfuro maasha allah ah oo aada u macaan. Laakiin haddaa hore biyaha kala orodo oo biyo hore kala shubto, macaan kuu noqonayo hadhowdii, furfur ma noqonayo. Hadda waa uu qalaysmay asaga dhan. Marka waxaan suuginayaa biyahan hadda ku shubaa. Biyaha waa soo karkarsaday. Biyahan aad uguma badinayo. Soo hadda bariiska wax yar ka koreeyaan biyaha oo been ah. Amaba waa bisli ig wax yar oo been ay ka koreeyaan. Sababta haddii biyaha ka badiyo hadhow bariiska wuu kaa noqonayaa. Bariis maa ku dhex daatay. Markuu saasoo kalsoo noqdo waxaan haystaa waraaqdan aluminiumka ah, ayadan waxaan sabaynayaa bacda si uu maaragtay saas u saaraya isaga dhan geesaha dhan. Dabkana waan ka yaraynayaa, lambar 4 aan saari rabaa ani, 9 igu shubmaa laakiin 4 aan saara insha allah. Kalar yar ah inaan ku xeesto, hadda waa kalar cagaar aan isticmaalay, hadana kalar yar oo jaalla aan ka isticmaalaya, kanna wax yar oo gaduud aan rabaa inaan isticmaalo. Wax yar oo foodda horaan waaye inaa bariiska si qurux igu noqdo. Wax yar aan kusii umtaynayaa si oo maaragtay waa la sii daboolayaa si uu bariisku si fiican u qalalo, weli si fiican uma qalalin. Waa kana hadda bariiskiisana u diyaarsaday. Marka hilibkiigan rabaa geesahan inaan ka dhigto. Maasha allah caraf, walaa lagama sheekeyn karo. Allah noo daweeyo inta haysana, allah ha siiya. Saasaan rabaa insha allah miiska inaan dhexda kasoo saaro haduu alla idmo. Waa mahadsantiin daawashadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan.
waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.